ومحي سنكروغة نوعة لبا muqaalkan wuxuu ka hadlayaa waxa iska bedelaya jirkaaga iyo sida aad ugu noolaan karto nolol wanaagsan oo dheer adigoo qaba macaanka nooca labaad. Waxaan ka bilownaa miiska cuntada. Cuntada inteeda badan waxaa ku jira carbohydrate. Waxaan u bedelnaa molekiyulo sonkor yar oo xiidmaha ama midhicrada ku jira. Unugyadeenna waxay sonkorta u isticmaalaan shidaal ahaan. Si ay unugyada u awoodaan inay nuugaan sonkorta, insulin ayaa loo baahan yahay. Insulinta waxaa laga soo saaraa beeryaraha, wuxuuna u dhaqmaa sida furaha si ay u furto unugyada, si sonkortu u soo gasho oo loogu isticmaalo tabar ahaan jidhka. Dadka qaba macaanka nooca labaad, unugyadoodu way isbeddelaan, sidaa darteed insulinta way ku adkaataa furitaankoodu. Jawaabta ugu horreysa ee jidhku waa inuu soo saaro insulin badan, laakiin muddo kadib jidhku ma sii joogteyn karo, wax soo saarkuna wuu yaraanayaa. Markay sonkortu ku sii adkaato oo ay aadna ugu adkaato inay gasho unugyada, waxay bilaabaysaa inay ku ururto dhiigga, taasoo keenta in heerka sonkortu dhiiggu kor u kaco. Macaanka nooca labaad si aa yarah ayuu u kobcaa, dadka badidoodna waxaa jira muddo dheer inaan lahayn astaamo. Waqti ka dib waxaa laga yaabaa inaad aragto inaad sii daalayso daal badan, maxaa yeelay unugyadaadu waxay helayaan tabar yar. Heerarka sonkorta dhiigga oo sarreeya ayaa iyana laga yaabaa inay micnaheedu yahay in aad wax badan kaadido oo aad u oon badnaato. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ma oga inay tani ku xidhan tahay nooca labaad ee macaanka, sidaa darteed waa muhiim inaad la hadasho takhasusahaaga haddii aad wax shakiya qabtid, sababtoo macaanka nooca labaad wuxuu noqon karaa khatar haddii aan la daaweyn. Ujeeddada daaweynta waa in heerka sonkorta dhiigga dib loogu soo celiyo sida caadiga. Sidaa darteed, daawooyin ayaa la siiyaa si loo yareeyo sonkorta dhiigga, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay u baahdaan inay qaataan insulin dheeraada mar uun, maadaama nooca macaanka labaad uu saameeyo qaybaha kala duwan ee jidhka. Dad badan ayaa sidoo kale la siin doonaa daawooyin loogu talagalay kolesteroolka iyo dhiigkarka. Daawada kasako, cunno caafimaad leh iyo jimicsi ayaa sidoo kale ah waxyaabaha muhiimka u ah daaweynta. Waa maxay sababtu? Markaad jimicsi samaynayso, unugyada muruqaagu waxay u baahan yihiin tabar badan, sidaas darteedna waxay bilaabayaan inay u nuglaadaan insulinta. Tani waxay ka dhigan tahay in insulinta aad soo saartay hadda mar kale furi karto unugyada. Cuntooyinka iyo cabitaanada ay ku badan yihiin karbohaydareedyada degdega ayaa sonkorta dhiigga kor u qaada, markaa waxay ku saabsan tahay xulashada cunto caafimaad leh oo kala duwan, iyo sidan inaad u ilaaliso heerka sonkorta dhiigga si heer degana. Haddii aad cayilan tahayna miisaanku aad dhinto ayaa sidoo kale ku caawinaya. Xitaa qadar yar oo miisaan lumis ah ayaa saameyn leh haddii aad raacdo daaweynta. Ugu horreyn, waxaa laga yaabaa inaad hesho inaad dareento fiicnaan nolol maalmeedkaaga, laakiin sidoo kale waxay muhiim u tahay kahortagga tiro ka mid ah cudurrada labaad ee kugu dhici kara mustaqbalka muddada fog. Waxaad ka akhrisan kartaa bogaga xarunta aqoonta sonkorta ee Deenishka cudurrada labaad ee la xidhiidha macaanka. Halkan waxaad kaloo ka akhrisan kartaa sida looga hortago loona daaweeyo cudurrada labaad. Ka hor intaanan dhammayn, halkan waxaa ku yaal dhowr talo loogu talagalay dadka qaba macaanka nooca labaad. Ugu tag baaritaano joogta khabiirkaaga, oo xasuusno inaad qaadato dawadaada, ku dhegano isbeddelada aad ku samayso nolol maalmeedkaaga, oo isku day inaad ka qayb geliso qoyskaaga iyo saaxiibada. Sigaar cabidda iyo macaanka labaduba waxay saameeyaan wadnahaaga, sidaa awgeed waa muhiim inaad joojiso sigaarka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.